madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qablay saddex arday oo kaalmaha ugu soo sarreeya ka soo galay tartanka Qur'aan Kariimka lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qablay saddex arday oo reer Soomaaliland oo kaalmo sare ka soo galay tartanka Qur'aan Kariimka lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Saddexdan arday oo kala ahaa Bashiir Cabdillaahi Maxamed lana tartamay 11 arday oo ka kala socday dalal ay ka mid yihiin Carabta iyo Afrika, isla markaasina kaalinta koowaad u soo galay, iyo Cabdi Waasic Maxamuud Cabdisalaan iyo Cabdillaahi Cabdifataax Macalin Shukri oo iyaguna kaalmo wanaagsan ka soo galay tartankaasi, ayuu madaxweynuhu si gaara ugu qablay xafiiskiisa. Waxaanu ku bogaadiyey guusha ballaadhan ay ka soo hoyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyaga oo da'ahaan aad u yaryar. Madaxweyne Biixi waxa uu saddexdan arday kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan xifdinta Qur'aan Kariimka iyo qowlka eebbana muhiimad gaara siyaana. Waxaanu ku sifeeyey tusaale wanaagsan oo markhaati ka ah kartida iyo dadaalka da'yarta Qur'aanka barata ee reer Soomaaliland. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka caalamiga Soomaali Cable. Argisa.